agaasimaha hay-adda nabadsugidiio sirdoonka qaranka cabdullaahi san bulowshe ayaa markii ugu horreysay magacaabi sameeyey iyadoona xubno ka mid ah hay-ada nabad sugidiio sirdoonka qaranka u xil cusub uuu magacaabay taliyaha nabadsugidda ee gobolka banaadir ayuu xilka ka qaaday muxidiin warbac waxaana sidoo kale uu halkaas u magacaabay cabdifataax shaawey iyadoona sidoo kale taliyaha nabadsugida eelaboorka uu u magacaabay sargaal ka tirsan hay-adda nabadsugidiio sirdoonka qaranka xubnaha u magacaabay taliyaha hey-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa ka mid ah taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka gobolka banaadir ayaa waxaa loo magacaabay cabdilfatax shaawey sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda garoonka diyaaradaha aadan cadde loo magacaabay cabdulqaadir xayo muxudiin warbac oo labadii sana ee lasoo dhaafay ahaa taliyaha nabadsugidda gobolka banaadir ayaa isagu waxaa loo magacaabay kaaliyaha amniga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxaana sidoo kale isbedelkan uu qayb ka yahay kadib markii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka muddooyinkii ugu dambeeyey uu waday la tashyo ku aadan sidii uu isbeddel ugu sameyn lahaa taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka maalmihii ugu dambeeyey ama labadii sano ee ugu dambeysay taliyaha nabad sugidda gobolka banaadir ayaa dadaal weyn waxa uu ka qaatay amniga isagoona kaalin weyn ka qaatay sidii gobolka banaadir amni weyn looga dhigi lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa falalka amni dira maleeshiyaadka al-shabaab <muchas> ay ka geystaan gobolka banaadir sidoo kale warar soo baxay waxa ay sheegayaan in agaasimaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka cabdulahi sanbaloshe uu xubno kale oo ka tirsan hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka uu xilka ka qaaday sidoo kalena qaar cusub uu magacaabay sida ay sheegayaan wararka saraakiishan cusub uu magacaabay agaasimaha hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka ayaa waxa ay iyaguna sidoo kale ay qeyb ka qaadan doonaan howlgal wejigiisa labaad oo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka al-shabaab la filayo inuu dhowaan ka bilowdo qeybo kamid ah dalka labadii sane ee ugu dambeysay taliyaha nabad sugidda gobolka banaadir muxudin warbac ayaa waxa uu kaalin weyn uu ka qaatay sugidda amniga gobolka banaadir sidoo kalena waxa uu ahaa taliyihii ugu wanaagsanaa ee soo mara hayadda nabadsugidaio sirdoonka gobolka banaadir muxudin warbac wararkan wuxuu kusoo korha daawadayaal halkan ayaad kala socodoontaan hadduu al yirahdo ماريان محربتها هي هوا باللابه تمدير براشينكا ما بكرن مع بودكو ما حد كوا ذا ما بله يجعليه إيه فسر مرة بتذناه أوه هدا نكو فهمي مروة فتيلة سانتر وارمئن تريادة هنا كو مقرن مروة وحرون تكلية إيه كذا بينكر تريادة هنا أفكار عنا خبوا